السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. أولا إخواني إله بكم هذين سبحانه وتعالى بعد الله مدحضة كل الدوان يوم قرنسا حلبانة مسؤولين علماء الشيخ النووي الرئيو الشيخ كنياوي أستاذ كينا شيخنا دكتور عبد الرحمن وردارة يدمان انتهنا مقاعد وضان سوكو بكرين آدي آدبان انكم هذيننا وانا السلامين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة بعد إخواني غفك بلادنك وحو بحيو وحو مهم سن ووقتك وقتينا نوصة هرتين يو سيداد مارتين نوسو داداشين نوسو أجيبتين آدي آدبان انكم هذيننا جزاكم الله خيرا سودو هذا محلي جيري مهاد الله هيدين هاتو هيدين كجادو نحن رجينا يا مش وقران وميل إله سبحانه وتعالى كتاب سلوك برنايو أنت عطف إذا نأجر بعدين صعدا إن شاء الله إله أكتيس مقرن سميزان حسنات الله هيدين كدرو آدي آد بينكم هذين النا جزاكم الله خيرا أنت كدي بولا ليال نحن ربا إن وحيرو تاريخ هيدين كسي مركز كا مركز كين هرتو صادق تهيم با ومشي الشيخنا دكتور كنا الشيخ محمد جامع جزاه الله خيرا وحفظه الله جورجي سوي نين جورجي سنتور دسي المسلمين تقوا هذه يويد وحلقوا برا أنو حانو ملاين جارس أستقوم قرني جورجي سي أو ترى قال إنه كنا استو أو كنا حسوا سحدو أيوحو وهي بيجي وحبرشوا ويد المسلمين تحلقوا برا جورجي سلف قنتي هذا كسان isay gurigiis u dhistay waay guri kale gaar isku meel ho intaan ogaahay een waxa ogaanay sanadtu taariikhda markaska saas ku soo bilowday een markaskan waxa la furay 2019 waxa yar markuu socday 6 bilood 7 bilood aan khaldaneen koronihi ba imaaday koronihi ba na kala diray wuxuuna ku bilowday markii hore boarding meel jifo daakhiliya ayuu ku bilowday kadib markaa haday koronihi waaki wax waliba xiray meeshi muddo sanad ku dhawaa xirnayd kadib aan soo noqonay 2022 si dheeyo marka caadi aan u furay alxamdulillaah waxaan xasuustaa markaska markaan furaynay shan canug baan ku furay shan canug oo chief of board aan ku furay maanta waxa joog 300 iyo ziyada hadaan khaldaneen maxallihi jiray markaskan waxa ka takharujtay oo quraanka ku xifdisay todobaatan iyo saddex canug baa qur-aanka ka shahaado ka qaato ku xifdisay markaskan 2022 laga soo bilaabay ilaa hadda kulba heerar buu soo marayay xoogaa waxaan isku daynaa anagana islaamka waad ogtihiinoo wuxuu qofka bilaadanka muhiimadda ugu weyn adduunka u joogo waa inuu cilmi lahaado wax barto waxaan xooga saaray dadka in wax la baro waxbarashadiina haddii dhinacyo badan bay taabanaysaa islaamku jahli ma ogolo bal wacay qof quraanka xifdisan oo xaafida oo aan dhaho madarasadii ka soo baxay haddana haddii loo dhaho hadhow meelaha kale yaa isla aan dhaho dadka kale la tacaamulo haddii loo tarjumo amba wax loo qoro amba wax loo akhriyo waa ceeb saas darteed baan waxaan fiirinay taxfiidkii bas inaana dhinaca iyo xifdigii qur-aanku keliya aana saarine bal aqoontii kale adduunkana dadka inaan barro wax ka tusno oo qofku hal dhinac inuu ka rarnaanine dhinacyada badan ba aan ka kaafino saas darteed ba markasku wuxuu leeyahay furuuc badan baa lagu bartaa koow waxaa ka ah xifdisi qur-aanka oo gacanta midig ah labo tafsiirkii qur-aanka oo canuga markuu qur-aanka xifdiyo isla markaaba sheekhii tafsiirkaadana u sii fadhiya tafsiirka qur-aanka waan bilownaa waydiinka arkayseen wiilkii yaraa qur-aanka tafsiiraya fowjka ugu horreeyey waaye hadda baxaya waxaa kale oon ku soo darray markiska oo isana xoogga aan saaray oo isla markaaba qofku markuu shahaadaan dhaho shahaada uu qaato qur-aanka xifdiyo isku mar uu baranayaa tafsiirka qur-aanka iyo luuqalcarabiya luuqalcarabiya qismiga iyagana ka qalinjibinayay ayagana way joogaan oo ma garanaysaa mudiir khaasa waxaa jira isagana qaybta u xil saaran intaanan bilaabin ayaa waxaan rabay inaan siiyo hadal mudiirkaas isagana qismiga isagana wax yar uu ka taabto laba daqiiqo taymiga ku dhibaya
عفوا اوكي تايم كحوغان عيرينا يا مدير كي قسم اللغه العربيه وفديا انو اسغنو ففايه هي حوغا تايم كا لو هيستا مركا عانوغي مركو سا قران كو حفديو اللغه العربيه لا برا تفسير قران بلا برا وها كل اون اخواني ان كوسو سيادين مركزكا دينا اسكولكي او اسغنا مادي ان عانوغا لغا ديسو ان شاء الله وحدا لا دافوريا معلمين دي سينا وان ديارنا وي جوغان تايم تيبل كي سي هو ليسو دنا وا دمنستري هين waqtiyada uu ka faa'iideysana waqtiga quraanka ma aha waqtiyada dheeraadka misal iskuulka waxaan ugu tala galay waan soo gaabinaya waxaan ugu tala galay in sinin talaada 14 saac markuu daraasadii quraanka ay dhamaato inuu iskuulki macallimiinta ay tartiib soo galaan oo halkii iskuulki uu sii socdo ilaa 3 isla la siiyo saddexda maalmood maalin daayna jamciyo khamiis oo dugsi ma jiree asagana full day uu iskuulki maarta asana lagu baro waanuug markuu hadhow tamayus ka soo baxo aanuug dhinac kasta ka dhameystiran aqoontii wada wato xumbaarsan inuu noqdo hadafka anaga insha Allah sidaas weeyaan ikhwaane time ka ay ciriir yahay wadarkaysan waxa kale oo raba markiska wuxuu leeyahay tiirar ku taagan runtii anaga wax barashada markan ku jiro qofka Soomaalina waa dareemaya waa garan kara waxa jira meel uu ciirsado dad badan oo waalidiin kamid ah waalidiinta markaska oo haajir aad noo kaalmeeyeen aadna maartay juhdi badan ugu bixiyeen xafladan qaban qaabadeeda inta ugu badan iska laha gabdhahaas inaan maartu mahadceliyo jazaakumullahu khayran waxa kamid ah gabadheena kaafiya ee team dhan oo team kaafiya la haajira oo iyada ay wadato ay jeeman ka tahay oo xafladan soo qaban qaabiyay waxa kale oo aad u hilmaani doonin oo ayadana aad iyo aad markaska iyo macallimiinta qofka markasta ka warhaya waxa taa marmar ayuu galaaska jiray ayaa bani casiri u keento gabadh yiraahda Khadija oo markaska meelaha uu ku taagayay kamid tahay aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa waxa runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo rabaa meeshan inaan ayadana mahadcelin balaan oo gaadiro kutubta quraanka darkaysan iyo kuraasta ayana galaasad ku soo aragteen iyo alaab kale oo farabadan waliba oo markaska hadda isticmaalahayo laba nin oo walaaladeena oo ka qayb qaateen oo soo direen ayagana ma garanaysaa inaan hadda culino oo wadaad yiraahdo Sheikh Hussein oo asagana waalidiinta kamid ah iyo nin saaxiibkiisa kutubtaas iyo noo soo direen markaa kuraasta aan isticmaalay markaska qaybta tahfiidkii qaybta iskuulka ku isticmaalay ayagana noo qabteen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa walaalayaal waqtiga ciirinaya wax badan waa idin sheegi lahaa waxa anaga hadafka anaga inuu yahay inaan ilmo wax yaqaana dhinac wali man ka maartay ka dhisan inaan soo saaro aad iyo aad marka waalidiinta waxaan uga codsanayaa xilliyada waxbarashada inaan ugu garab istaagaan oo ilmaha maartay dhinac wali ba inaga garab istaagaan ha ahaato soo aruurti soo kala hadintooda ha ahaato ma garanaysaa in goyntii waqtigii inaan la goynin runtii waxa kale oo meeshan rabaa mahadcelin iyo hambalyo inaan ka siiyo qayb waxaan leenahay farbaro hoose waxaa jira macallin yiraahdo macallin axmed oo asaas u ah marmar baan soo dhex fadhiistaa ilmo yar oo shan jira afar jira qaarkood lix jira marka soo dhex fadhiisto la yaaba halay tahay oo isku kaajeen marada iska kaajeen laga yaaba soo xidheen marka soo dhex fadhiisto marmar aad dareemi meeha iyagoo isku meesha fadhiya waa la yaaba in isku kaajaan marmar waa ninka barbaarin haya dhex fadhiya ee soo saaraya waa runtii markaskana jaayis ugu talagalay mahad qaali ma garanaysaa noogu hayna hadii maamooyinka waxaan leeyahay marka ilmaha noocaas marmar canugiyo sidii loo soo kiciyo laga yaabo inuu kugu imaado canugiyo loo soo hagaajinin la soo cadeynin dharkii laga soo hadeynin runtii maaha inaan maamooyinkan aan waxaan ku sheegayo laakiin marmar way dhacdaa marka iskuulka sidaa ma loogu diraa iskuulka sidaas ma aha runtii markaan ka hadalno labi tobanka iskuulka soo labisan iyo banaanka taagan yahay laakiin kan subaxii sabti waa imaanta kac kac dugsiga baa la yaabaa in la soo yardho marka taasna waxaan dhihi lahaa jazaakumullahu khayran waxa ugu badan oo markaskan ku taagan yahay runtii naga saacidin waa maamooyinka rag isma aragnaba marka jazaakumullahu khayran waan soo gaabinahayaa intaas iyo in ka badan baa idin dhihi lahaa waan isku soo noqonaynaa asalaamu calaykum